ismariwaaga Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa muujinaya isbedelka ku yimid siyaasadda Geeska Afrika iyo gabadhaclaynta diblomaasiyadeed ee Itoobiya oo marba meel guul ka raadinaysa. muxuu yahay si go'aanka taariikhiga ah ee uu qaatay madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo fursadaha u bannaan Soomaaliland tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadi karto. labada dhinac ee Addis Ababa iyo Hargeysa sekee ayay baahidiisu badan tahay. warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo wafdi uu hogaaminaya ku maqnaa 3 casho ugu dambeysay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya una ahaa safarkiisii ugu horreeyay ee uu waddankaasi ku tago muddo 10 bilood ah oo uu xilka hayo ayaa natiijada uu ku soo dhamaaday aanay cidina ogaan karin inkasta oo xeeleerayaasha diblomaasiyadda ay ka dayrinayaan labada dhinac oo arrintoodu u badan tahay isfahmi waa iyo inay gabi ahaanba waxba isku afgaran. Soomaaliland waxay haysataa doorar iyo dalabyo muhiim ah oo diblomaasiyadeed kuwaasi oo dhinacyadeeda yaala oo dawladda Itoobiya kullidiya ayna qaadan karto xilli kasta. inta aynaan si kuwa eegin madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa tusaya dunida Soomaaliland inay tahay dawlad madax bannaan oo isku kalsoon taasi oo wixii ay danteeda u arki weydo diidi karta sida oo kalena yeeli karta go'aan kasta oo dawladaha derisku ay ka soo horjeedaan maadaama oo ay tallaabo qaaday sanadkii 2024 bilowgiisii Soomaaliland Geeska Afrika oo dhan ka gariirisay. waxana ay tallaabada maanta iyo taasi muujinayaan inay Soomaaliland waxna diidi karto waxna yeeli karto oo uu ku dhiiran karo madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciro go'aan aan u qaadan karin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo aan diidi karin ama si cad ganafka ugu dhufan karin doonisaha iyo damacyada ay leedahay Itoobiya. go'aanka wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ay qaateen mid taariikhi ah ayuu noqonayaa oo ka farxiyay shacabka Soomaaliland guulna u ah Soomaaliland maadaama uu tallaabooyinka diblomaasiyaddu aanay ku dhisnayn waxa aad doonayso inaad hesho balse wax ku cuntama hadaad weydo wixii lagula yimaado inaad diido ayaa ah guul diblomaasiyadeed iyo mid muujinaysa qabkaaga iyo qarannimada maadaama haatan si weyn loo hadalhayo dawladda Itoobiya inay wax ka bedeshay heshiiskiisa afgarad oo ka saartay qodobkii dhinaca Soomaaliland ugu muhiimsanaa oo ahaa aqoonsi caalami ah in loogu bedelo fariisin military oo laga kiraynayo Addis Ababa. Soomaaliland waxay haysataa qodobo iyo tallaabooyin ay qaadi karto kuwaasi oo ay ku bedeli karto iskaashigii diblomaasiyadeed ee dawladda Itoobiya kala dhaxeeyay iyadoo Addis Ababa ay haatan u jajarsatay dhinaca Muqdisho saaxiibtinimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Ahmedna ay si weyn isugu dhowdahay taasi oo mar walba khalis ku ah oo ay Itoobiya iyo Soomaaliya isku dhawaadaan dhinaca Soomaaliland. waxaa jira dawlado geeska ah oo ay Masar ka mid tahay Eritrea oo ay dawladda Itoobiya ka dhaxayso colaad diblomaasiyadeed iyo loolan kuwaasi oo ay Soomaaliland la xidhan karto ama si la yeelan karto cilaaqaad diblomaasiyadeed oo madax bannaan kaasi oo ku dhisan inay iska kaashadaan tallaabooyinka Geeska Afrika laga qaadayo ee dhinaca diblomaasiyadda. waxaa lagu qiimeynayaa sida xeeleerayaashu ay sheegeen doonista Soomaaliland iyo damaca Itoobiya haddii ay iswaafaqi waayaan dawladda Itoobiyana ay ka laaban weydo go'aankeeda ay dhinaca Soomaaliya kula jirsanayso inay Soomaaliland qaadi karto tallaabooyin lid ku ah kuwaasi oo aanay u adkaysan karayn. marka loo eego baahida waddan ahaaneedna Soomaaliland wax badan kuma qabto dawladda Itoobiya balse Itoobiya waxa ay si weyn ugu tiirsan tahay dhaqaalaha Soomaaliland iyadoo malaayiin dollar maalin kasta uu xiroodo waddanka Itoobiya kuwaasi oo Soomaaliland ka baxa waana tiir muhiim ah oo Itoobiya ay Soomaaliland ku leedahay kaasi oo aanay ka maarmi karin. tanina waxa ay ka mid yihiin arrimaha keenaya Abiy Ahmed inuu sii geejin xariga diblomaasiyadeed. ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casri ah online adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culuumta shariicada. isqoristu way socotaa fadlan hore u gaadh wixii faahfaahina nagala soo xiriir +252 63477 956